هاتنا داود يا الكسو دو هذا وركي يوفيسن ويرر يا قرحي حوغن يا وحال لغو قاضي حرونتا مدحتو يدا الصوماليا مقالة مقدشو يدون الدولة دا فدرال كالصوماليا اي فافاهين كبحيسي ويرر كاسي وريه ان عبد الرساق جامع علمي بلاك ايا هور بحنتاني نوغا ديار يا اسلامر كان نوغا صدري مقالة مقدشو qaraxyadani iyo weeraradani oo ahaa kuwo mar qura laga maqlay xarunta madaxtooyada qaatanay muddo saacada ayaa inta la xaqiijiyay waxa ku dhintay tiro dad ah oo ay ka mid ahaayeen ciidan iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya oo laga xusay agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamuud Xirsi Cabdulle iyo taliye xigeenkii hay'adda nabad sugidda qaranka Nuur Shirbow iyo taliye ka tirsan ciidamada sida uu xaqiijiyay wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya weerarada iyo qaraxyadani oo qaarkood loo adeegsaday gaadiid ayaa waxa ay dawladda Soomaaliya saacado badan kadib ay soo bandhigtay meedadka rag dhalinyaro ah oo ay ku sheegtay inay ka mid ahaayeen raggii weerarka ku soo qaaday xarunta madaxtooyada kuwa oo wasiirka amniga u tilmaamay inay ka koobnaayeen 9 ruux iyadoona ay xusid mudan tahay in meedadka ay dawladda u soo bandhigtay saxaafadda ay xirnaayeen mid ka mid ah dareeska lagu yaqaan ciidamada dawladda Soomaaliya inkastoo ay aad u adag tahay in si sax ah loo cabiro halka sida rasmiga ah ee weerarada tooska ah ay kaga dhaceen ayaa haddana waxa uu wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed uu saxaafadda kula hadlay halka uu ka dhacay qaraxii ugu horeeyay maanta xilligii salaadda jimcaha ayaa koox ka mid ah kooxda nabadiidka ah ayay weerar hebeen inay xarunta madaxtooyada ku galaan ayay ku soo qaadeen sidaad aragtaanba kumaysan guuleysan inay weerarkooda hadafkiisa ay gutaan xarunta madaxtooyada marka waxaan shacabka Soomaaliyeed dhamaan u soo jeedinayaa inaysan argagixin inaysan cabsan dhamaan umuuraha oo dhan kontroolka gacanta dawladda iyo ciidamada dawladda ayay ku jiraan wax argagax ma jiraan wax cabsi ma jiraan wax dhibaato ma jiraan ilaa hadda intaan ognahay marka laga reebay inta argagixisada ah 3 qof ayaa xabadihii weeftada ahaa ay dishay hal nin oo askarta dawladda ka tirsan iyo 2 nin oo mas'uuliyiin ahaa oo maaragtay madaxtooyada dhexdeeda dhexmaraya xabad weefta ay gaartay oo u dishay nin waa general ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed oo la yiraahdo jarna Nuur Shirbow Allaah naxariisto ninna wuxuu ahaa agaasimihii xafiiska ra'iisul wasaaraha labadaba ayagu mushaahadkooda si nabad ugu tukanay ayaa xabad weefta ay dishay wax kale oo dhibaato ah oo dhacay iyo wax mushkilo ah jirta ma laha dhamaan shacabka waxaan u soo jeedinayaa in isdajiyaan in isxasiliyaan wax dhiba ma jiraan wax mushkilad ma jiraan wixii tallaabooyin amni ah oo arrimahan dhacay iyo kuwa dhici doona intaba looga hortagi doonana waxaan rabnaa in xilliyada soo socda oo degdega ah la soo saari doono xukuumadda inkastoo weerarada ka dhaca Muqdisho u muuqdaan kuwa dib u soo xoogaysanaya ayaa haddana waxa weerarkani uu noqonayaa mid saameyn gooni ah leh maadaama goobta uu ka dhacay ay tahay halka looga arrimiyo guud ahaan dalka Soomaaliya ammaan ahaanna aad loo adkeeyo xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkani lagu qaaday xarunta madaxtooyada ka oo ay ku tilmaameen inay fuliyeen ciidamo ka tirsan oo si gaar ah u tababaran Cabdirisaaq Jaamic Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho